بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ما أنت وحن جونا مقالة بروسلس وعن مدي ساكي أروري مدي هوري وحن أني مدي إنا كقيب قلنا شركة بروسلس مدة دار للسوقي يي شركة أن أو أه كي يغوري نوع إيسا أو صومالي اللو قبطو دوري لباتن كسان الله صعود عفي شركة أن وحكلو يهي واشر نوع إيسا اللو قبطو دل كستو أو دقال سوكي انتقال دقال سوكي كسو بحية أيا اللو قبطو العراق افغانستان محافظة سيراليون لايبيريا ودل ويعني دل كاسو دم اي سومارين سوماليا ما انت اسورتا غشاي ان شركه نو خاصه اي قبطو ايو دا اي سو قبن قابيسو عالم كله سو يمادو شركاني و هو كسليسن يحي وخا لا يرادو افقالا دوغا نيو ديل او كيميداي كسليسن بوسن برينسيبلز وخا لا يرادو شان جول أيو شركة ليه هاي شن تاس جول هي لحدي تير محام كورا هذا بلوغ عصب الصومالي هذه سياسة الدولة الصومالية رنتي ويس وافقين هذه سوافقين مدة اللي صعد في سنة أنت اللي صعد في سفر كهرباء ما كان إني ذي هل كان براسلس إلى ما أنتن ولا جسوا شقيني تتك الصومالية وطن أي كوا ذا قيب قلي ديار جروب الشركة اللي ديار جروب هي والله وذا سعطان لا تشييديس وحلو قبطي قبل هذا ذلك إن بدنا وكمتة هل كنا ما أنت وحجوا ضدك الصوماليات تلاد الصوماليات وحكولها أردن هدي أي تاي دولة فدرال كا هدي أي تاي مامو القبلة دي هذا هدي أي تاي محاكو هذا برشة الرئيد كا برلمان الصومالي حكومة دي دمان والسوي مده هل كان سير لغة وذا قيب قالوا أو تلادي لسوكر كري بريها نردن لجسوا وذا شقيني هذانا الإسلام كانوا ميسك الإسلام صاروا واي هرت سيدا كقريب قالك وياي دولة الصومالية أنا شركة أنا وحويني كوياي وأمرك هو رئيس أو شر باهدة الصومالية أو ضد الصومالية أي كسر تشدين لغوص علينا يو دق بحنته وأمرك هو رئيس أو دولة الصومالية أي شركة أي جروذين كتاه أو أي وضع أموره سيوم حقها هاي وحيسة marka rajab badan ayaan ku xireyna muhiimadda ugu weyn waxay tahay dalka Soomaaliya in laga dhaqaajiyo xaaladda degdegga ah ama emergency waxa loo yaqaan oo la galiyo waxa loo yaqaan dib u soo kabashada ama afka qaraad u yiraahdo recovery si mar labaad hadana halkaas dalku uu sii dhaqaaqo oo u galo marxaladda la yiraahdo horumarinta marka sidaas ayaa talaabooyinka soo waxa xig doonaan shirkadna qorshihiisa waxa uu yahay 3 sano ee soo socota sidii dalka looga saari lahaa emergency ga loogu saari lahay inuu ku dhaco wadadii dib u soo kabashada iyo horumarka hadii aan la yiraahdo waa maadsantii mudan madaxweyne adiga aad u mahadsan shirka waxa ka qayb galay mas'uuliyiinta socota gobollada ama maamulada dalka dawladda federaalka way ka qayb galaysaa marka qaab noocee ah ayay iguna shirka uga qayb galayaan shirkan saar u sheegay dadkan shirkan ka qayb galay ama dawlad goboleed hal noqdo ama maamul goboleed ama gobol hal noqdo iyo bulshada rayidka ah iy qaybaha kala duwan ee dawladda Soomaaliya sida baarlamaanka iyo xukuumadda kale waa mashruuc ay ka soo wada shaqeeyeen oo muddo sanad ku dhaw laga soo shaqeeyay dadkani waa dadka ka qayb galay oo ka soo shaqeeyay oo meel walba loo tagay marka isla ayagi hadana inay yimaadaan meesha go'aanka lagu dhameystiray iyo wixii Soomaaliya lagu siinay ay goob joog ka ahadaan waay macnaheedu ma kala qaybsanaan dokumentiga hadaad aragteen ama aad arki doontaan waxa waaye magaca maxuu ahaa dawladda federaalka ku saleysan yahay laakiin Soomaaliya marxalada kala duwan ayay ku sugan tahay wad garanaysan meel colaadii aad ugu raagtay duruufaheeda iyo baahideedu waa nooc meel colaadii way mar hore ka yaraadeen duruufaheeda iyo baahideedu waa nooc kale meelo colaadii waa ka baxeen oo heerka developmentiga ama horumarkay ba joogan marka duruufahaas kala duwan oo dhan oo la isku geeyay ayuu koobaya documentigan compactiga la yiraado ee shirkan uu ku saleysan yahay dadka ka soo shaqeeyay waa dadkan laakiin macnaheedu ma aha Soomaaliya inay kala qaybsan tahay inay kala socoto iyo dawladda Soomaaliya ayaa Soomaaliya wakiil ka ah ayada ayaana muxuu ahaay shirka muxuu ahaay hoggaankiisa iyo gudoonkiisa kamid ah laakiin de waa wax ay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada leeyihiin meel kasto ay Soomaaliya ka nool yihiin iyo marac kasto oo ay leeyihiin ba mudane madaxweyne magacaygu waa Mustafa waxaan ka soo dartay fishka caalamiga ah ee Hong Kong su'aashid waxa weeye Soomaaliland kama soo qayb galin shirka سيدان كوشاغي دير جروجي شركان يقابين تي سي سومالان ويكاداري شركي لغتا شركي يقابي لو هيني
دوكيومنتيغا شركنا ود اركي دونتان سومااليلاند قيب دن اي ليداهي او وخا لوو ماغعابو قيبتا غاركا اي سومااليلاند او كاهدليساهي سومااليلاند اي باهيديدا ايو باهيديدا ديبو ديسكا اي وخيدو دن انغونا اادي اد ايان رالي اوغناي وانا كلا شقين وانا سو دوويني ان ديبو ديسكا ماركا waxyaabaha qaar kood oo in la siyaasadeeyo aan u baahneen ayay ka mid tahay waxa laga hadlayaa waa noloshii dadka hore loo mariyo dalkiyo la dhiso dawladnimadii la sii xoojiyo ayaa laga hadlayaa marka Soomaaliland qayb weyn ayay ku leedahay dokumentigan dhaqaalaha yimaadana qaab aan jiro loogu heshiyay in loo maamulo Soomaaliland waxay leedahay dhaqaalaheeda qaybteeda way leedahay Puntland way leedahay gobol kasto kala Soomaaliya kamid uu leeyahay cid walba ay dhaqaalahan qaybay ku leedahay maamulkiisana ayadana sidoo kale talay ku leedahay waa go'aanka gaaris anagu ma aha mid maxaan ku jiraa dawladda federaalka kaliya ay wax walba ay ayadu dadku u yeerinayso arintani arin oo si wada jir looga soo shaqeeyay waa baahida laga jawaabaya waa baahi Soomaaliland iyo Puntland iyo Koonfurta iyo Bartamaha iyo gobol walba wax ku leeyahay waa marka Soomaaliland qayb weyn ayay ka tahay barnaamijkan qayb khaas ah oo gaar ah ayada ay leedahay dhaqaalaha yimaada sidaas oo kale ayaa baahideeda gaarka oo ka duwan baahida kale ee Soomaali inteeda kale ay qabtaan loo address gareynaya wixii Soomaali ay la wadaagtan sidaas loo wada address gareynaya tii aan leeyahay ee madaxweynaha waxa jirta in marar badan oo hore shirar dhaqaale lagu aruurinayay dawladda Soomaaliya ama shacabka Soomaalida sheegay inuu taageeray la qabtay ee marka shirkani marka laga reebo in magaca loo kala duway maxuu kala duwayay wuxuu kaga duwan yahay shirarkii hore la qaban jiray Soomaali waa loo qaban jiray waa sax laakiin waxa laga jawaabi jiray baahida baahi aan ahayn baahida Soomaalida hay'ado Soomaali u shaqeeya oo ayagu baahida soo ixtiraaco ayaa ayaa laga jawaabi jiray baahidooda hadda xusuusataan inta meelo badan shirar hore ka dhacay xilliga ku meel gaar ah ku jirnay lacagaha ka yimid badana waxay aad jirtay hay'adaha caalamiga ah iyo NGO-yada Soomaaliya kaalmeeya iyo ciidamada ee Soomaaliya dhinaca amniga ka kaalmay toos u aadi jirtay halkan markan way ka duwan tahay markani lacagta waxaa lagu bixinayaa baahi ay soo saartay soo ikhtiraacday soo kashfay ay ku soo heshiisay Soomaalidu qaybaheeda kala duwan marka baahidaas ayaa lacagta lagu bixinayaa sida loo maamulayaana meeshii ku cadday la sideeda dawladda Soomaalida iyo caalamku waa isla maamulayaan marka baahidaasi cid walba baahida ay soo sheegatay ayadu degaankeeda iyo gobolkeeda inay ka jirto ayay ku saleysan tahay lacagtaas taasana lagu bixin doona waxay kaga duwan tahay kuwii hore markani waa shir ku saleysan muhiimadaha ama priorities ka dadka Soomaalidu ay leeyihiin waa shir ku saleysan maamulka lacagaha inay dadka Soomaalida ay cod badan ku leeyihiin iyo talo badan marka aad iyo aad ayuu uga duwan yahay shirarkii hore jiray aad iyo aad u mahadsantiin khayr aad iyo rajayn shukran